haddii aan eegno dhanka feerkana gabar soomaaliyeed ayaa ku howlan sidii ay u noqon lahayd feeryahankii ugu horeeyey ee matala soomaaliya ramal cali waxa ay soo martay ama soo wajahay caqabado fara badan laakiin caqabadeeda ugu weyn ayaa ahayd sidii ay qoyskeeda uga dhaadhicin lahayd inay u ogolaadaan inay noqoto feeryahan waalidiinteyda maanan u sheegin waan ogaa inaysan fahmaynin waxay igu dhihi lahaayeen waa ciyaarta ragga iyo gabar muslin ah ma samayso wax sidan ah waan ogaa inay isku dayi lahaayeen inay iga joojiyaan waan jeclaan lahaa in gabdhaha muslimiinta ah ay ku bataan isboortiska maxaa yeelay ma arko gabdho badan waana ogahay waxa ay dareemayaan oo anigaba waan dareemayey waan ka baqayay inaan qoyskayga u sheego gabar muslim ah oo dheesha ma jiro aan dhahay ma jiro aan dhahay aabe gabar muslim dheeshiiy aan dhahay markaan ciyaaraha finalka ka qayb qaadanayay waxaan u sheegay hooyaday inaan jimicsi u socdo boorsada ay alaabaha iigu jireen ayaan tababarahayga u dhiibtay goobta tartanka ayaan isku arkaynaa ayaan ku idhi hooyana waan soo ordaa ayaan dhahay anigoo u socdo inaan qaranka u tartamo okayaalay soo gashahaysi koofigay gashahaysi wa ii kaahaysi waa igu dhuudhuumahaysi ma ituseenin waxaan arkaa indhaheedo ma madoob ah ramla ishaada maxaabaaya inta maya wax maya umaa waxaan xasuustaa anigoo tababar ka imid reerkeenna oo dhanna ay salootada fadhiyaan waan yaabanaa qoys ahaan waqti layskuma wada heli jirin waxay igu dhaheen waa inaad joojisaa waxaan xasuustaa inaan qolkayga aaday oo aan ooyey waqti dheer markaan dugsiga sare bilaabay waan cayilnaa cuntada soomaaliyeedna way macdahay ardayda iskuulka ayaa bilaabay inay cayilkayga dartiis ii caayaan kadib waxaan go'aansaday inaan aado jiimka xaafaddayda waxaan ku arkay kalaas lagu baranaya feerka waana ka helay waxaan isbeddel ku arkayay jirkayga waxaana dareemay kalsooni saaxiibana waan yeeshay waxaa isoo wacday walaasheed oo ii sheegtay inay arkeen muuqaal ramla oo feertamaysa waxay igu tiri ma kuu oggolaanayno inaad guursato ilaa aad feerka ka joojiso waxay ahayd inaan been u sheego waxaan rabay in ramla ay guul gaarto adeerkay wuxuu idhahay wax wanaagsan ayaad samaynaysaa waana ka xumahay inaad ku qasbanaatay inaad qariso waqti dheer hawlwelin anigaa hooyada la hadlaayo wax wanaagsan ayaad samaynaysaa mana malayn kartid sidaan u ooyey maalintaas hadda maalin kasta waxaan helaa fariimo iigaga yimaado dad ii sheegaya inaan waddankayga wax wanaagsan u samaynayo oo aan magaciisa kor u qaadayo maadaama soomaaliya keliya lagu yaqaano dagaallo iyo abaaro soo daba dheeraa mahadsanid ayay igu dhahaan hooyaday sababaha ay u doonaysay inaan joojiyo waqti dheer waxay ka baqaysay bulshada sida ay u aragto laakiin hadda way og tahay in bulshadu ay garab taagan tahay wayna ku faraxsan tahay wixii iida jecel anama jeclaaya haddii hataanka celiima ka yareyso laakiin wixii oo iida jeceshaa waa jeclahay ana maxaan samayn karaa ma dareemi kartid farxadda aan dareemayo marka aan kala sheekaysan karo qof aan jeclahay waxyaabaha aan jeclahay inay ciyaaraha olombikada ka qayb qaadato way fududdahay taasuma dhahayo inaan ninkeeda ahay laakiin tababarayaal sarsare ayaa arkay iyadoo feertamaysa waxayna aaminsan yihiin inay ka qayb geli karto waxaan ka baryaa olombikada inay ku guulaysato faraxan dareema waxay ii tahay sharaf weyn inaan soomaaliya matalo ciyaaraha olombikada maxaa yeelay hooyaday ayay taasi farxad gelinaysaa iyo qoyskayga iyo bulshadayda oo dhan
تاسو أنيغانا آد إي فرحت قلينيسا.